dowladda soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in markan uu ku soo badanayo gudaha dalka soomaaliya dadka qaba cudurka juudaanka 1000 qof ka badan ayaa dowladda soomaaliya ay sheegtay in cudurkan uu ku dhacay. Wariyaha telefishinka RTN magaalada Muqdisho Maxamed Xasan Qays ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho ka soo diray. Shir jiraayd oo maanta warbaahinta uu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Dr. Yusuf Wasi Abikar Nur ayaa waxa ay sheegtay in dalkeena Soomaaliya ay ku soo badanayaan dadka qaba cudurka juudaanka. Baaritaanka ay sameysay wasaaradda oo kaashanaysa hay'adaha caalamiga ah ayaa tilmaantay wasiir Wasi in baaritaankaasi ay sameeyeen ay ku soo ogaadeen tirada xanuunka juudaanka qabta oo gaaraysa 1576 ruux oo bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ka kooban. Waxay intaa ku dartay wasiir Wasi in dagaal adag ay la gali doonaan baabi'inta iyo dabargoynta cudurka juudaanka iyadoo la isticmaalayo wacyigelin iyo daweyn joogto ah. Saakay waxaan xuseynaa maalinta adduunka ee cudurka la yiraahdo afka qalaad lagu yiraahdo leprosy, laakiin annaga Soomaali aan u naqaano juudaanka, dadka qaarkoodna ay u yaqaanaan faraguru. Halkudhigga sanadkan ee la beegsanayaa wuxuu yahay ka hortagga naafaynta da'da yar uu cudurka u geysan karo. Soomaaliya sanadkii 2017 waxaa tiro koob la sameeyey inta qof ee la og yahay ee qabta cudurka. Tirada aan hayno ilaa ay hadda wasaaradda caafimaadka iyo WHO waxaa waaye 1576 ruux oo xaaladdaas ku sugan xanuunka. 187 waa caruurta qabta, 93 waa dadka waaweyn ee u naafoobay cudurka. Wasaaradda waxbarasho ee wasaaradda caafimaadka waxaa ka go'an inay la dagaasho waxyeelada uu geysan karo cudurka iyo wacyigelinta bulshada. Cudurka Soomaalida inta badan waxay dhahaan dadka juudaanka qaba ama faraguro waa dadka cuna oo ilmaha lagu cabsisiya. Taas ma aha wax jira, waa wax runta ka fog. Cudurka naafeyn uu leeyahay, qofka wuxuu awoodaa haddii uu jirado inuu isagoo daawo qaadanaya cudurka laga hortago inuu sii faafo, nerveyaasha uu sii dilo. Waa qof caadiyo bulshada la dhaqmi kara. Waa calool xumo in la yiraahdo dadka lagu takooro dadkay cunayaan ama laga kala cararo oo qofkii xitaa uu awoodi waayo inuu bulshada sideeda kale u dhexgarto. Wasaaradda caafimaadka waxaa ka go'an inay la dagaasho wacyigelin weyn ka sameyso iyadoo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada, shaqaalaha caafimaadka, culimada, iyo dad qof kasta oo naga kaalmeyn kara in laga hortago wacyigelinta. Faquuqa waa waxyaalaha ugu waaweyn oon rabno inaan ka hortagno. Sidaan wada ognahay, cudurka daaweyntiisa waa lacag la'aan. Waxaa aad nooga kaalmeeya hay-adda caafimaadka adduunka oo daawooyinkana siisa. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Wasi Abikar Nur ayaa ugu dambeyn bulshada Soomaaliyeed kula dadaarantay inaan la takoorin dadka qaba cudurka juudaanka maadaama uu leeyahay dawo xilli walba la heli karo oo lacag la'aan ah. Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.